السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي qaaliga ah channelkayga kusoo dhawaada waan ii salaamay dhammaan adduunka meel walba ka joogtiin I hope inaa nabad qabtiin insha Allah haddaa channelkan ugu cusub tahay soo dhawow qalbi furan gacmo furan subscribe like share and comment asxaabe maanta waxaa rabaa inaan ila share garay sidaan u suubiye this delicious homemade mac and cheese iyo spicy chicken wings waa kaas ovenka ku dubay maasha Allah chickenkana waa kan asina ovenka ku suubiyey spicy buffalo sauce-na waa ku daray maasha Allah caadi maaha ilmahana aada ugu heli doonaan barowey insha Allah inaa keeshina laga yaabaa sidaan u suubiyeyna insha Allah fiirsada chickenka noocaana isticmaalaya waa ujeedin yaryariiska chicken wings waaye inta waxaa ii saaran oregano Italian mix waaye oo iyo cusbo basal oo shiidan waaye iyo toon oo shiidan filfil paprika of course paprika la ama soco karo so iyo xawaaji dhudhub waaye kaas oo shiidan butter iyo buffalo wing sauce waa kan oo kor loogu shubayo insha Allah hadhow ama waa ku qasi kartaa daarabtid iyo tabasco sauce waa kan hadda chickenka waxaa ku daraa first wax yar oil olive oil ama waxa saliid cadeeb waa isticmaal kartaa toonta iyo waxaa ku shubaya hadda iyo basasha oo shiidnay filfil waaye paprika waa kaas gaduud kalar oo waxaa siinaa beela waana carfaa maasha Allah xawaajiga waa kaas cusbo intaas waaye bes iyo oregano waa ku daroyaa markaas waa isku qasay waa sidaanay noqotay ovenka geliye 400 agena degrees Fahrenheit iyo markaas 40 minutes sugaa 35 ilaa 40 minutes diyaar oo noqonaa insha Allah waa kan hadda chickenka diyaar oo noqday adarti sidaan waa kasii gaduudi kartaa wax yar la ku sii haynay baya marka maasha Allah diyaar waaye darabta saana ku cun kartaa da hot sauce rabin laakiin ana hot sauce kan ku daraa wax yar barar waaye kan afar qaada camal waa soo kulleeyay microwave ka geliyay waa soo dhilaaliyay yani hawla jeeda buffalo wing ku shubay iyo tabasco sauce waa kaas intaas isku qasaa intii oo bararka kuleel yahay la rabaa saa in loo qaso markaas chickenka kor ugu shubaa insha Allah hadda basbaas jecleen waa ka dhaafi kartaa hadda rabtidna ku dhex qasi kartaa sidhan laakiin ani sidaana jeclahay inaan kor ugu shubo waa kaas diyaar waaye chickenkii wax yar basasha cagaarka oo sambuuska lagu daro waaye aan kor ugu shubaya markaas diyaar waaye hadda next mac and cheese ka suubina meeshan waxaa ii saaran cheeseka jaalaha iyo kan mozzarella oo cad paprika toon oo shiidan butter Philadelphia cream cheese iyo 4 cup caana intii saaran caagan ilaa 4 cup waaye so cusbadana waa kaas iyo wax yar paprika color yani sina mac and cheese-ka Philadelphia cream cheese-ka makiinada oo doolshada lagu qasaayo aan ku dhex riday sida wax yar oo creamy u noqdo because hadhow dhibaa laga maraa haddii kale waqti oo qaadanaa dhilaaliskiisa haddii dabka caadi loo saaro marka creamy kasii dhigoyaa diyaar waa kaas medium high medium agay tartiib u qasmooyaa waa kaas creamy oo noqday baastadaas mac and cheese baastadiisa baast macaroniga isticmaaloyaa biyo kusii karinoyaa sina gooni buuraha waa kan halkii stick halfkiisa ku daroyaa
waa kaas digsiga ku dhex riday waa sii dhilaalinaa waa kaas markoo dhilaalo waxaan ku daraa cusbo paprika flavor oo siinaa yacni intaas iyo tuun oo shiidan waaye tuuntan strong maaha caraftiisa soo kan freshka ma loo baahno kanaa la rabaa kan freshka haddii lagu daro tuuna kasoo carfa haddii kale ma la rabo noocan strong maaha oo budaha ah khafiif waa caraftiisa waa kaas cream cheese-kii ku darooyaa iyo wax yar caano isku qasaya hadaaye waa kaas kalarka oo jaalaha oo siinaa mac and cheese-ka caanaha hadda ku darooyaa waa kaas geedka oo whiskiga isticmaaloyaa waa kaas si fiican u qasay markaasaa cheese ku daraa hadda yacni hadda sooska oo waxaan diyaarinoyaa oo mac and cheese-ka lagu dar lahaay cheddar cheese-ka oo jaalaha ah iyo mozzarella waa isku dhex daray iyo cream cheese waag sidaana kusoo baxay kalarkaana la rabaa inuu soo yeeshto jaalaha ah maasha allah markaas baastadii oo ii karsanaay waa soo dhaqay intaa ku dhex daray marka si fiican isku walaaqoya sidoo isku gaargaaro kulli cheese-ka markaas saxankaana ku shubayaa kan oo lasaanyaha ama wax lagu dubto markaas intaa ku wada shubay markaas cheese extra wax yar kor ka saaray iyo parsley waa optional laakiin cheese wax yar kor markii laga saaro ovenka markii la gelinayo kale wuu ku dubmaa yacni oo gaduudanaa saan oo kale waa kaas hadda waa kan diyaar waaye mac cheese-kii sidaanoo noogu soo baxay maasha allah I hope inaa oo ka hesheen chicken wingska waxa waaye pizza ku cun kartaa ama mac and cheese labadaasaa lagu cuni karaa ama chicken wings kaligiisa iyo fries la isku cun karaa maasha allah laakiin intaasaa isku fiican I hope inaa ka faa'iideen insha allah cashadan oo maanta ma soo diyaariyey waa kaas idinkana barooweeya insha allah ilmihiina u suubsada especially waqtigan oo guriga lagu xiran yahay marka